caawa taariikhdu ay sii geli doonto 23-ka bisha July oo britoola subaxa haddii alla idmo ay dhici doonto tartanka loo geli doono shir gudoonka golaha wakiilada khaasatan gudoomiyaha golaha wakiilada waxaan jeclaystay inaan shacabweynaha reer Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan golaha wakiilada iyo xildhibaanadiisa aan u sheego shaaciyana inaan ahay musharax u taagan jagada gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland walaalayaal waxaan jeclaystay caawa fariinta aan idiin soo dirayo inay markay idin soo gaadho ay idin si niyad leh uga jawaabtaan insha allah xildhibaanada khaasatan ee 28-ka xildhibaan golahu walaal wuxuu u baahan yahay maanta dhiig cusub buu u baahan yahay waxaanan halkan jeclaystay anigoo u dhigan doona khudbadayda baritoola haddii ilaahay nagu simo inaan kelmadda codsiga idiin soo gudbisto oo codkiina iigu hiilisaan inaan ka mid noqdo dhallinyarada waddanka ee hanka u yeelatay inay hoggaankiisa u sarreysa gacanta ku dhigaan guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka soo shaqeysay kaalinta halkan aan taaganahay inaan imaado waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta badan ee tirada badan ee runtii hiil iyo hooba garabka igu siiyey iyo dhammaan dadweynaha igu soo garab istaagay kelmadaydu caawa intaasunbay ku koobnayd aada iyo aadna ugu mahadsantiin.